madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalay ahayd ka qayb galay kulan wada hadal oo u dhaxeeya dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo uu martigeliyay madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele isagoona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkaasi ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa haddaba xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si weyn u taageeray kulanka maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya isagoona shacbi weynaha Somaliland gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer ugu baaqay inay sameeyaan isoo bax ballaaran oo ay ku taageerayaan madaxweynaha Somaliland iyo khudbadiisii waxaan ugu horeyn bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi khudbadii qiimaha badnayd ee uu ka jeediyay shalay halka waxay khudbad qiimo badan oo ku taageersanay madaxweynaha ku garab taageernimo leenay shirkii shalay kulankii shalay uu kamid ahaa kulamadii ugu waaweynaa ee aynu dalka jaarka ee Soomaaliya aynu waska maqayn inaynu isugu nimaadno goob fagaara oo ay goob joogayaan ka yihiin ama khaatiyal ka yihiin adduunku waana taayno dooninay waqtiga madaxweynaha uu codsaday ayaa suura gashay oo guul siyaasi ah oo guul runtii waa shir taariikhi ah madaxweynaha guusha waa ku bogaadinaynaa waxaan doonaynaa in runtii inaan shacbiga reer Somaliland u sheego maanta in loo baahayo in madaxweynaha iyo qadiyadda Somaliland la iska rabtaago madaxweynuhu ninka garanaysaan u soo runtii ragii dalkan u soo halgamay in looga baqayo maaha dalka qadiyadiisa waqtiga uu xushay in ay wasiirada kamida Salmaan Maxamuud Aadan gudoomiyaha golaha guursida iyo ergeyga gaarka adna Dr. Adna laba qof runtii iyaguna garabyadiisii oo uu xushay oo iyaguna aan runtii looga baqayn marka waxaan leeyahay maanta shacbiga reer Somaliland halla taageero madaxweynaha iyo waftigiisa waliba waxaan shacbiga reer Somaliland soo jeedin lahaa in isu soo bax la sameeyo lagu taageerayo madaxweynaha iyo waftigiisa la sameeyo si gaar ah waliba shacbiga gobolka Togdheer magaalada Burco oo magaalo runtii iyadu si gaar ah shacbigeedu ay maartay u ilaaheen runtii halgankan loo soo maray Somaliland si gaar ah maartay ay ugu suntan yihiin marka la eego halkii lagaga dhawaaqay 91kii marka la soo noqday iyo halkii halganka hooyada oo ahayd 27 May 1980 iyo halkii aan oran karo kacdoonada ugu badnaa Maxamed Siyaad Bare dawladdiisa ugu leeyahay magaalada Burco ahayd waxaan oran lahaa isu soo bax la sameeyo oo hal la muujiyo runtii taageerada madaxweynaha muxaafid iyo mucaaradba la iska rabtaago waxaa runtii kulankaas aan runtii ku korin lahaa marka laga yimaado heshiisyadii hore la galay aanay fulin oo inay fuliyaan in xisaabta meesha yimaado macnihii maaha inaynu kala hadlayno qadiyadda Somaliland aynu sheegnaa caalamka inaynu dal jiranahay oo madax bannaan oo dawladaha oo 26kii June sida la og yahay 1960kii inaynu ka qaadanay Ingiriiska dawladnimo oo saala socotaanba 35 wadan ayna ictiraafeen oo aynu galay kursi ku yeelay qaramada midoobay 1960kii marka ma nihin dawlad ma nihin cid maaragtay dawlad imanka samaysantay ma nihin dawlad waligeed ba jirtay baan ahayn loo baahay in dawladda Soomaaliya wala xisaabtamo waa muhiim in lala hadla laakiin in laga xisaabtamo hantidii inaga dhaxaysay waqtiga aynu isku darsanay ay maraakiibtii kamid ahayd Soomaaliya Airline ba kamid aha lacagtii badnayd ee Switzerland la geeyay ba kamid ah hanoo soo celiyeen lacagteeni marka madaxweyne waan ku garab taaganay waan leenay waa ku taageersan ayaan le Cabdullaahi Jaamac warbaahinta caalamiga ee SBC magaalada Burco.